waxaa waha bandhig farshaxameed isugu jiray sawir gacmeed toos loo sawiray iyo sidoo kale toos sawir ku saabsan nolol maalmeedka bulshada ee magaalada Burco ku soo bandhigeen Nujum Art iyo sidoo kale Dr. Adnan Abdo farshaxankan lagu soo bandhigay munaasabadan ayaa hamiday aad u xiiseynayeen kasoo qaybgalayaashii madashani sawirada la soo bandhigayna waxay inta badan muujinayeen shaqooyinka maalinlaha ah ee bulshada Soomaalida iyo sawir gacmeedyo laga soo minguuriyay dhacdooyin dhacay. Dr. Adnan Abdo iyo sidoo kale Nujum Art waa soo bandhigayaashii sawir gacmeedadan iyo sidoo kale sawiradan kala duwan ee laga qaaday bulshada ayaan wax ka weydiiyay bandhigan iyo ujeedadiisa. magacaygu waa Cadnaan Cabdo Maxamed waad mahadsantahay Khaalid barnaamijkan aan maanta halkan kusoo bandhigayno galabta ilaa caawa waa barnaamij bandhig sawireed iyo farshaxan isugu jira waxaan soo bandhigaynay sawirada anigu aan qaaday street photographiska ama ka turjumaya nolosha maalinlaha ee bulshooyinka Soomaalida kala duwan gobollada iyo meelaha kala duwan ku kala dhaqan siday u nool yihiin ama siday nolol maalmeedkooda ay tahay in soo gudbiyo moolkayga anoo isticmaalayaan moolkayga ku qaado nolol maalmeedka bulshooyin kala duwan ee Soomaalida una soo gudbiyo bulshooyin kala duwan iyaguna Soomaalida iyo guud ahaan caalamka una soo gudbiyo marka arintaas ayaa maanta oo ay tahay waliba markii ugu horeysay ee gobolka Togdheer lagu soo bandhigo xarwo sawireed ama barnaamij sawireed ee dadka iyo mataqaana ay isku dhex galeyno iyo dadkan wax sawira aan fahansiinayno mataqaana muhiimadda ay leedahay in aan hawshan aan wadnaa bulshada u hayna muhiimadeeda aan fahansiinayno bulshada. Ugu horreyn magacaygu waa Nujum ama Nujum Axmed Xaashi bandhiganan maanta Burco ku soo bandhignay waxa weeyaan bandhig farshaxameed ka kooban sawir qaadis iyo sawir gacmeedba marka waxaynu ku soo bandhignay labadaabay ka koobnaayeen dhalinyarta magaalada Burcaan kula wadaagaynay si bal ay fahan guud uga qaataan waxaan u yahay farshaxanku ama hadduu noqdo photographinka ama hadduu noqdo sawir gacmeedka marka run ahaantii magaalada Burco waana lagu soo dhaweeyey waana barnaamij aad u qiimo badan buu ahaa dadka way wada xiiseynayeen. Farshaxanka ayaa ka mid ah hibooyinka rabbaaniga isla markaasina lagu gudbiyo fariimo kala duwan. Nujum Art oo ka mid ah farshaxanka daayarta ee Soomaalida ayaa weydiiyey kaalinta bulshada kaga jiro farshaxanku. Run ahaantii farshaxanku bulshadeennu aad uma aaminsanayn inuu kaalin weyn kaga jiro haddana waa kaalin qarsoon aanay dareemayn waayo wax kasta oo la disaangareynayo ama la naqshadeynayo soo hoskelaya farshaxanka sawir qaadis haday noqoto fiidi duubis haday noqoto qaybaha kala duwan ee halabuurka farshaxanku soo hoskelaya laakiin dadku ma aaminsana marka xamsan bulshadeena qayb weyn buu uga jiraa farshaxanka. Bandhig farshaxameedkan iyo sidoo kale sawirada lagu soo bandhigay magaalada Burco ayaa noqonaysa markii koowaad ee lagu soo bandhigay magaalada Burco waxaana uu bandhigani si weyn u soo jiitay indhaha bulshada kala duwan gobolka Togdheer. Khaalid Bakayle wararka fogaanaraga xorta Star Burco.